مع صوت صحي موجود معي وحالي يكبع لي برنامج كان عادوا مركز عدين إنا وحكاته إتوغال كي أريما كنتران وان قطي مركي مرحلة نوعية بعد كقياس لهايب بناء عمان كتلت عليها يولي بقودها سياسة داس محاسة كون مغنية أشير وما صدت عدد كوهر مراء دينك بورتلان رعان دينك مالها آدي تان يدى لو نقوم يهينا إنا تشعروي كيستان وطنية دولادة مدى سنة كرتتي أما سنة المراح يرمو أقول بنا يهد بني روح الله ونكره أما لو بلوت با أريد أسوأ يددك هذا قوة قيلني وساردي واشقين يان إذا ما دي واشقين يان لوح بشعر اللبطي إذا أتنوع عقبات الوحا إنه نقوم بقالة عددو كنا تكتا بصاصة إشا كنا عصيقة بلتلان ونظرة ونظرة لقيرا مبرك لقي بعد عشورة هزبرك وكلا وحورا قادت إنه بضان أي سنة كان قد وفيه وصندي وعنكرر وفكرين نحورا حاسي عشورة بضان أي لقاء قادة ويجب بضان باقصو حرطي كان عصيقة قادة ورياضية كسو غير بلتلان يستغل سوغان وين شاغان الى يغراسي بدن اي دلكا سوغان تكنا مش رشادها او كان وحنا شاغان ان ددكا كنور غير اي ارتسي كو ما يهين بك وحا لا ياب لان لعاها صراحة بدن او لقاض اي حركة اي بطاها سنو كان وحا يران اي شوكو جرتا دد عن اهل وحاي ان اي يكتو غفل بكتو موادنا وحابو اي هاي in badan ta siyaasadda iyo waliba shaqada Puntland laakiin ehel kuma aha qoonta iyo waliba Abdulnasir Abdulnasir wax badan wariyeebaad ka soo ahay dulkan Puntland sidoo kale waxad ka mid tahay dadka si fiican arimaha siyaasadda ula socda oo falaaqeyn ku sameeya qoraalada marar badan ka qoray markay hadii aad sheegtay dhaqaalaha Puntland sanadkan inuu ahaa midkii ugu wanaagsanaa haddana ay aad sheegayso cabashooyin inay ka jiraan bixinta mushaaraadka iyo waliba dhaqaale xumo dalka ka jirta arintaas maxaa sabab u ah oo ku micnaayn lahayd ama ku fasir lahayd marka ee noqotay iyadoo la dhigo aadidi dawladda ayaa waxa loo isticmaalayaa si ka baxsan shaqiga u tagsan Puntland oo ay ahayd in cashuuraha waxa loo qaadaa dadka in loogu adeego haday noqon lahayd dadka ammaanka haday noqon lahayd adeegyada kale ee shaqaalaha dowladda taas waxay sababtay waxaana sabab u noqon kartaa waxa uu dhihi karaa maamul xumo kuma dhihi karaa waa shaqadii way socotaa waxaan sidii taranka oo loo leexday iyo takriifsan ayaa taas lagu fiirayn karaa xukuumadii lacagtii la soo xareynaya way Abdulnasir wali bay sagreen Abdulnasir xukuumadii xukuumadan ka horeeyay arintan oo kale ee bilowga sanadkii ugu horeeyay xukuumadan la soo gudboonaatay ma la soo darseen sida marka loo eego xukuumadii Faroole iyo tii ka horeysay General Cabdi Muuse xukuumadan waxa laga rabay sida xukuumadii hore oo xukuumadii hore dadka iyada iyadu waxay shaaray kibri u dambeeyay ma ay sanbaxeen inkastoo ay ku faani jirtay dadkuna ayaa dusmaa maaneen kibri u dambeeyay salaasa dib ugu hor inay shaarka ay bixinaysay waayo dadka ayay iska gadaysay u adeegisay laakiin tan waxaa ku looran karaa marka ugu horeysay laba qabasho ay dadkii kala hor yimaadeen oo ay isagu wax shaar ah ay sanbaxeen ba ay dadkuba u haystaan inay iska shaqeeyaan iyagaana markii hore ololaha doorashooyinka ay galeen ayaa ama ku eedayn jireen xukuumadii koon iyo mushahar laba bixiyo dhaqaalihii baa hoos u dhacay haddeer iyagii baa taagan soo ay tahay waxaa haddana ku labaasan in ay ammaankii qaybo ka mid a ay dhibaato ay kasoo gaarisay dadkii basaas oo kale waxaa ka dhacay qaraxyo saraakiin baa lagu jiray magaalo madaxda Puntland ee tiro dad baa lagu jiray marka la tiriyo sakhal khala ayuu ku jiraa waxa taas ka sii dheer in khalkhal xitaa uu garay garoonkii labaad ee ganacsiga magaalada Galkacyo oo dhaqaale halkaas ka soo gali jiray gobolka Madow oo xitaa lagu waayahay Abdulnasir dhinaca marxaladda iyo xilliga lagu jira marka la eegana dad baa waxay qabaan ama ay ku fasirayaan arintan adigu aad sidaa u dhigayso mid xilliga ku timid marka loo eego dekadaha shaqeynaya oo sanadkii hore aan shaqeynayn oo ay ka mid tahay tan Muqdisho Kismaayo
iyo sidoo kale xilliga oo adkaaday Soomaaliya shaqalaha dhinacooda oo xukuumad walba markii ay timaado tiradii hore u joogtay tir kale ay ku sii kordhayso arimahaasi oo dhami adiga dhankooda kuma muuqdaan inay culays ku keenin karaan dhinaca dhaqaalaha kuma keenin karaan dhaqaalaha jira haddii waxa uu yahay mid wanaagsan laakiin waxa meesha yaalla hantida dadka laga qaaday soo waxay dib loogu cashaa taas way taan ka hadlayo wax dib ugu noqdayna ma ahan welina waxay ku jirtaa jeeb shaqsiyaad dad u shaqeeya dowladda iyo dad ehel u ah xukuumadda hadda jirta waa inay dakhla iska tiro waa in runta la sheego weeye abshe oo dadkuna way og yihiin maaha dadkuna inay aamusaan waa inay ka hadlaan waxa ay xaqa u leeyihiin cidnana kuma qabsan karto waa dastuuri weeye dastuurkaa ku qoran tahay marka laga tago dhinaca dhaqaalaha dhinaca siyaasadda iyo isku duubnida ama midnimada dadkan u dhashay Puntland maxaad iyada ku tilmaami lahayd cabna dhanka siyaasadda arrimaha dibadda horta waxaa la oran karaa in ay ka tahay dhanka Puntland boqolkiiba 80 oo 80 baa la iskaroobay oo meesha ka baxay marka laga yimaado waxaa ugu maqaano hadda oo la weeriyey Soomaaliya hadda ay baxayba waxa la yiraahdaa beesha caalamka lagu leeyahay waxa lagu leeyahay waxa kale bishad baa galo waa lagu qabanayaa dib loo iskaroobay waxay midowga yurub baa yimid waxa jira siyaasadda arrimaha dibadda lama dhihi karo waa in heshiisyada la soo garaa dalal kaleiska la Puntland iyo kuwa muxuu ahay isutaga imaaradka sida dowladii hore oo kale ay sameyn jiraa mashaariicdii hore oo socotay xitaa waxa weeye kuwii hore dowladdii hore ay waday baxtaa qayb ka garaan intii socotayna dhamaystirkeedii baa banalaayahayba siyaasadana waa farshilman gudahana arrimihii gudahana waaba waxa kale oo jira maalinta way ka dhacay aynu wada ogyahay dowladda federaalku waxay samaysay shir beeraha wada dega gobolada Galgaduud iyo mid ka mid ah waxaa lagu feeskareeyay labada gobol ee iyo gobolka Galgaduud inay noqdaan goboleed laba tasuuq sidoo qoray laba gobol ka badanna waxay noqonayaan dowlad goboleed Puntland kelmadu waxay sheegtay inay sheegtaan Puntland gudub oo ay maamusho inay tahaan waa galmudu ani boorki ay waxaan jabaan qofna waxa keenaya siyaasad xumo inkastoo aan u dhacay xilliga odayaasha labada dhinac oo nabad ka shaqeeyay marka siyaasaddii waa ka liidataa noocay dhaqaalihii iyadoo lahayay waa dadkii ka qatay yihiin oo ka tarjumay kalba jira marka waxyaabo badan baa meesha ka qabtay arrintaasi markay intaxaa loola heshiiyay oo shariif qosisha federaal loola heshiiyey qoraal maray shaqeygii oo la koobiyaguna bombashatadii dhibaato ku haya marka hadda waxaad leedahay cabdi naasir waxaa meesha ka maqan baad barigii baad waxaadi ka tagtay cabshadii qabdiga ay baraysaa waxaasoo kale kama dhicin waa gartay marka hadda waxaad leedahay fahan darri xagga maamulka oo rag cusub ay u badan yihiin iyo madaxda oo horey aan uga soo shaqeyn Puntland baa jirta oo khibrad la-aan waayo aragnimo xagga ah baad ku tilmaamaysaa miya dhibaatada taagan waa taas waxa weeye hadda marka la yidhaahdo xukuumadda hadda jirta waxaa lay sheegay inay ka shaqeeyaan ilaa laba wasaaradood ilaa saddex wasaaradood wasaaradihii kalena aysan shaqeynba khibradduubana dadka xitaa looma magacaabo waaya maxaad arrintaasi hadda talo bixin ku samayn lahay troika siinaya waxa weeye ay isugu noqdaan dadka ehelka u ah xukuumadda oo tayada leh dadka xataa idinka ibi qurtaha wax yaalla waan ogahay dalkii waxa yaalla inay waan ogahay waa inay dadka jira oo shaqadii yaqaana oo beeyada deegaankii wax ka yaqaana ay shaqadii qabtaan dadka kalena ay khibraddaas iyagoo aan lahayn ba shaqada geeyay ay daba fadhiistaan waa mahadsanta ma ahan dhaqaalaha ma dabaysay Abdulaziz Rob. Waa wadan la xalad. Ma intaas caaw ku ekeen. Habeen kala lagu wareysanayaa.